gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Jowhar Ciilay Warsame Faarax uu la hadlay telefishinka RTN ayaa waxa uu sheegay inay jirto iska warqab la'aan u dhaxaysa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada, waxaana uu sheegay in canshuuraadka lacagaha laga aruuriyo aanu waxba ka ogeyn tan iyo xilligii lasoo magacaabay. Ciilay Warsame, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Jowhar, ayaa sheegay inuusan waxba ka ogeyn lacagaha canshuurta ee laga qaado iyo weliba dhaqaalaha soo gala degmada Jowhar, waxaana uu sheegay in ay ku dhacaan meel uusan isagu garanaynin. Haddii aan tusaale kuu soo qaado xafiiskii municipio ama qolada canshuuraha aruuriyo amaba qolada ka shaqeysa maaliyadda oo qasnada ka shaqeyso amaba inta ku xeeran xafiiskaas maaliyadda, si toosa qolo aan aniga iga amar qaadanin oon ogeyn waxaan ahay waa aanan ka warqabin. Wallaahi lacagaha canshuuraha annaga ma maamulno ka degma ahaan, aniga gudoomiye ku-xigeen ahaanna ma maamulo. Warqad caddan waa qoray oo waa gaarsiiyey xafiisyada degmada. Waxaan maamulo ciddii hore u maamuli jirtay. Talo ahaan waxaan leeyahay aniga marka meeshu waa Hirshabeelle, waa caasimadii Hirshabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Jowhar aniga ah layskama warqabo. Meeshaas waxaa ka muuqda habaxsanaan aysan iska warqabin maamulkii ama gobol ama degmo. Aniga kolley ninkii iga horreeyo xafiiska aan ka wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore maamulka iyo maaliyadda degmada Jowhar wax dokumentiya oo cad oo amaba maaliyad amaba kalama wareegin, taas waxay ku caddaynaysaa inaysan jirin la xisaabtan hore ama dabagal qaab dowlad ay wax u shaqeyso. Aniga xafiiskii lama kulmin, welina waa sidii aniga sideyda waxaan caddaynayaa oon hadda si cad aan u sheegaa xafiiska aan ku magacaabanahay maamulka iyo maaliyadda mid ihoos yimaado oo amarkayga qaato oo aan wax ka ogahay wixii ka socdo oo aan wax ka ogahay waxa shacabka laga qaado oo aan wax ka ogahay meeshay ku baxayso ma ihi mana jirto. Beenna Soomaalidu waxay tiraa doqontu waxay u dagaaladayaan lagaaga darin. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ah xudunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale ay noqotay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana soo gala qarashaad aad u fara badan maalin walba, waxaana la sheegaa in la musuqmaasuqo dhaqaalaha soo gala magaalada Jowhar. Hadda warqad ayaa xafiiskayga ka qoray dhammaan hay-adaha maamulka gobolka iyo degmada waa wada gaarsiiyey oo aan waxba ka ogeyn oo aan mas-uul ka ahayn waxa maaliyaddaas birina la weydiin doonin. Warqad cad aan qoray, haddana waxaan ku tala jiraa in aan u qoro xildhibaanada Hirshabeelle, baarlamaanka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha in aan gaarsiiyo oo aan bari ka ahay oo aan birina la weydiin.